السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان أصحابتي الغالية أصحابتي الغالية سيتين في حنتين من وقبتين إلهي إذن كيسو وإذي رجينا خير بوضن إيا فرحت لسود الدواذ ويلكم ويلكم وما موانا إيا مركلة إيا دي رجلين كلا كسود الدواذ جنالك ويلكم هاي سؤال وسؤال أنا قد أنا وضع قصيصو خير الله نسيو آمين يا ربي سود الدواذ ويلكم walaashaa xillada maamu wax salaama salaanka bacdi aniga mar hore ayay iga tagtay dhigi iyo dhaladiba da'deeduna 40 sano ma dhami sanadana ma aanan arag habree maxaa tala masal soo celi kara okay ilaahay ba horta og wax ku soo noqono iyo wax kale gabar walbana oo arrinkan haysatana waa la mid caadada waa la ogsoon yahay gabadhan ogeyne ogow nafaqadarro waa la tagtaa dhaqsiyay tagtaa adiguba qiyaas qof macluulsan iyo qof dhargan isku mid maaha geed meel keyn ah ama biyahayn ah ama roobabaa ku yaalo iyo geed meel abaara wada dhagaxa oon roobo ka di-in oo dhul kulula ku yaalo isku mid miyaa geedna waa qalalan yahay geedna waa qoyan yahay marka gabadha niyaddana u dejisan tahay farxadeedu wacan tahay nafaqadeedu wacanta is og oo gacanta isku hayso iyo gabadh isdayaxda isku mid maaha marka haa caadadu waa tagtaa iyo laakiin adiga dadka qaar waxaa qaldo qada quraa casha iyo waxyaabaha aan cunno quuday u maleeyaan quud waxtar lahoo lagu caadoodo oo okay aan u maleynaa ilaa wax kalaba ma naqaana moogtahay marka dadka qaarna waxay qaataan wax un nafta siinaya dux marka habar yar way ku dhacdaa gabdhaha qaar ayagoo da'yar inuu hormoonku galabgalab ka galo mid fahantay mid aan fahmin mid isku soo jeesato nafteeda wax u qaban karto iyo mid tiraada iga waad qoshay aniga halkaas igaga dhammaatee marka adiga iswareyso qof walba oo dhahay dhiigaaga tagay dhiig mahaayo dareen mahaayo dhaladhalo mahaayo waa qalalanaa dhahaayo iswareyso maxaa qalajiyay jirkaaga maxaa qalajiyay waxyaabaha qaar cidu kuuma jawaabi karto xanaaqaaga hurdadaada dhafarkaaga cunadaada biyahaaga fitamiinkaaga iswareyso adiguba cunto soomaali haddaadan dhaafsanayn dan cidu wax kuuma qaban karto ilaahay ka sakow ee intaad cunto ilaahay caafimaad ha kugu siiyo wax sii xag jiro aamiin yaa rabbi sii xag jiro sii xag jiro haddaad rabtidna adduunka waa wada anfacad qarash yarood adigu naftaada aad ku qarash garaysaa ood suuqa markaad u baxdo xoogaa qudaar fiicani malay fiicani adduunyo bocoro iyo qudaaro iyo adduunyo fitamiin iyo wax rig aa isku siisaa lagaa rabaa haddaadan iscasuumi karin habreerey macaani ad maxaa la sheegaa waxaanu waa wax dhuuntaada galaaya adiga lafahaaga wax galaa waay middeeda kale waa inaad muddo sugtaa waxaan arkaa dad inta xoogaa qudaaro waa cunaa waxna weli mahay qudaaro waa cunaa howlaha kalena iska kala xalli xanaaqa iyo maaragtay fikirka iyo waxa iyo buuqa qaylada iska kala hagaaji habi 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 wixii naftaada u baahantaha hore u raaco hore u raaco haddaadan xataa weligaa sameynin ayno waxyaabaha qaar sida dabaasha iyo socodka iyo jimicsiga iyo jiimka iyo waxyaaba inaan anagu sameynaa jirto laakiin gabdhuhu ay ka daba ordaan gabadheeni soomaaliyeed ee wax fahansanna waa raadsa kartaa dadkan kaloo ajnabigaana horta loo tilmaami maayaba waxa alaab isku kubakubeeyaan haddaad aragteen waad yaabaysiin ama nafta ay maaragta ku dhuudhuujiyaan marka waa kaasaahe kheyr allah isiiye badda waa wada malaay waad aragteen berigana waa wada badar adigana waxaa lagaa rabaa wada barasho ilaahayna barakaha kuugu daro aamiin yaa rabbi marka waa qallalay waa qallalay waa igu badan tahay masajo badana waxaan arkaa maalin walba waa qallalay waa qallalay qallaylka qoyaanuu rabaa qoyaankuna farxaduu rabaa oo tabaruu rabaa oo ducuu rabaa oo dadaaluu rabaa dulqaaduu rabaa dabiibuu rabaa daba socod iyo jadwalow kaa rabaa haddaan runteedii sheego waa qalalee maxaan sameeya maxaan sameeya ma shaqaynayso maxaan cunaa maxaan cabaa waa taasunahe oradoo suuquu bax saaxibe kheyr allah idsii waa idsalaama dhammaantiin hawshaanu haddaad rabtid inay isasaxdo waqti sii 10 sano cimrigaaga allaha waqtiga noo barakee 1 sanay rabtaa dadaa 3 sano wado oo hadda soo dhadhow oo hadda iisoo diraayo fartiima ay leeyihiin qoyaan qoyaanka dhiigdhiigi hadda iskiis iskeene 3 sanay daba socdeen waa daaleen waa dawaqeen waa neerfisoobeen maray dabiibka ka xanaaqeen ay ka carareen haddana waa soo noqdeen haddana waa sii carareen meel looga hara maleh
cidi dhaanto oo hawshaada hore kuu kala tuurayso iyadoo dabiiciya meel addaa ku ogtahayn horay u qaba maandhaya ka daahine qof walba meel ku qeyraahe meelaad ku qeyraysa anigu maaqaane kheyr allah ku siiyo soo dhawaada haye dhiirigelin wanaagsan meeshaan dhiirigelin waa iska dhegeyso waxaa ka faa'iidid waa aqalaladan badanne kheyr allah keene qoyaan doono dhaqso horay u carar insha allah markaad wax cunaysa saxankaaga ubaxa u ekaado qurux waxaad cunto isku dardarsate cabitaankaaga mashiinka armo ii qaadi waayo waa inaad tiraahdo waxaad isku dabaridanaysid isku shiida iska fiiqso daktarka hadduu kusoo buuqsadana ha nixin qof qalalanaata maxaad ka nixi qoyaan inuu kuu dhimaya waad ogtahay khayrna allah haaye khayr allah idsi i love you so much i know qaracankeeda qof markii lagu yira iyadoo yar dhiiggi waa kaa tegi meel aynan ummadda qiyaasi karina ku go-eyso ilaa diyaaro maadan ahayne adigoo maasha allah maamo ayeeye u qalma haddii lagu yiraa kii waa kaa tegi dhib malahaad leedaata haysata allaha ku qeyra sax adaade intii iimaan le intii kalena markaas iyadoo maasha allah ayeeye ayeeye dhaaftaahi qarac meel leeda dhiiggii ayga tega ayeeyena waanahay dhiiggiina u tagaayo gabadha ogeyna ogow ku jiifo kusoo toos inuu geedka tagaayo ilaahuna naga tegine yaa dad badanaa waxawaa xoogaa ciladka keene marka isku roon ma ruqataa layiri reer isku roona waa idin salaame isku roon markaa soo xusuustaba howlahoodan soo xusuustaa maasha allah dhammaantiin waa idin salaame isku roonroonaada ilaahayna barya awood ilaahay bay usugnaatay meeshaana meel saaxiib waayo howlo badanaan ka sheekaysanaa marka waa kaasa dantaada hore u gaar kuna leexa waxyaabaha sixinta ah yaa subaga sixinta malabka sixinta maaragtay yaa malayada ama kaluumada udaaraha faruudyada farxadda faraaxinayso ilaahay bari naftaada carabso naftaada waxaad tiraahdaa haye dadaalaa bilowday ha ka daahindhe dhiirigeli adigu aniguna inta ilaahay iisoo dhiiba waa ku agdhigaahe hore danahaaga u raaca maandha waa la wada daala sidii loo ordaya qof walba qodo u ordooyaa marka adiguna qodaada adoo faraxsan orod haddii kale igu soo jeesee maamo waana dhiiggii iga tegay ii jawaab dhiiggaaga waxa lagu soo celinaa waa muujad anigana muujada keligeema wadwadi kare adiga wadwado far keligeed fool ma dhaqdaa layiri aniga maxaan kuu qaban karaa majikadaadaa maamulaa mase waxa dooqaagaho naftaadu jeceshahay anu maamulaa allah hilib yaroo la guduudiyey iyo shaahrinji oo maaragtay haylkiisi wixiisa leh oo sokor beerka loo geliyey sabaayad yaroo gabar gacleey intay dubtay iyada dhanba kala daadaadanayso alla rabaa in tv-ga lagu hor fariisto maamuwaanana shaashada laga shito oo layiraa iska wad sheekada maamuwaano tanaa igu socota aniga haddaan ku dhiig kalay haddii kale jiq gabdhaa iisoo sawiray qajaac canjeere iyo dalac bilaash saliiddu eesaa u dul sabeynayso qajaac waa laysoo sawiro alla maam shaaxadayskaana iska kari waaya qajaac ice cream iyo bustaa laysa saara markaas ana shaashada layga shita waxaa laleey maamuwa habeen kasta ice creamkaana u fadhiya habriso inkaar ma aha waana sii wadaa qajaac waa iisoo sawire haye waxyaabaha qaarkood waa keekeeg iyo adduunyo anoo idin kaga sheekeyna howlahaas iska jeclaa marka see la yeelaya baryare meel meeshaanan waxaa ku anfaco yaa salar salar iyo avocado iyo sweet corn iyo digirtan macaanoo galeyda iyo yaa caana yogar fruud lagu karsharaxay iyo yaa vitaminaad kala nocnoocay adduunyo biyo nafaqo lala dhigayo hadde ayaga dhanba alkaline oo halkaas soo qiiqaayo waxaasay dadku isku fuuqsanoy adiguna waxaan kala isku fuuqsanoysa hadhowna waa qalalaad iisoo dhigaysa aniga meesha iga raalloho waxaad cunta adaa og in yar haddaad xanaaqda xataa aday kaa go-anta nerfis haddaad qabta aday kaa go-anta ani waa kuu sheegay alaabtaas iska laaban ku ilidirintooda haddaad diidayna allaha kula garab galo haye isku soo noqod kale wanaagsan talada caawiya dhiirigelinta talawaati ilaahay waa koo kooban tahay gabar walba wixii kaa anfaca ka qaado dhaladhaladii haddaad waysa garbasaarta qaado suuqa ubax ku leexa kaarootka iyo kaabishka iyo qudaaraha iyo wax abakaadhaha iyo halkaas caleemaha iyo baamiyaha iyo waxaas ku leexo orod dambiil buuxdu soo qaaday guriga imoobe kala xaree kala waxee linta miire waxaa miire isi soo kor isku soo qaad raalahaada minaad kor isku soo qaadi weysidood waxaas aad wadwadi weyso shaqo ka dhiga weysane cidnaha eedina albaabkaaga soo xiro laakiin aniga waad ugu soo riboodeen adigoo dhaa dhiiggi mahaayo dhaladhaladii maayo dhaladhalada xataa marmarka qaar ii dhiiggu qosalay rabaan iyo farxad hal maalin haddaa qoslo qaaraaqad kasoo galadhaa xalay dhan qosolaad u baxday saaka wallahi programka heef waad qosleysa maxaa qosolkeega ka xisaabinaysiin adigubiila qosol ooradoo qosol waxa kuu shaqeeyaan hawshaa kuu shaqeysa dadka qoqoslaaya qaarkood caafimaadkoodaa ku jiro ila gara adiga waxa loo qoslaaya danwa dobamiina la yiraa saaxiib dobamin oras research ku samee dobamin waa farxadda waa systemka dhan ay filtareysaa
حقينا داد قاعدة أما في قوت جرجة في قصة نظيف نقمع فرحد النفط نظيف ساعة هنجا أنو حسابين إلهي أوضح إنه قصة قاعدة فرحد غير قبته أدو نصوق قدرت وبحية فرمسيها قيبت الدود الدبيعي جا إسقو جبريا ما عندك سلام الله عليه أهي أكي واقل لا دي جي ما هاي دي جي ما هاي دي جا لا سعليو دي جا قد يف الدور بعد ما حكوا بكرة قير الله يسيك السوني كصيحة هول ولين إلهي قعما أوهر سعيدو كامي حكتو ديف تحسن الله هذا شلنا كا حكتو أرض الضونة داف كبعدنا واحد ترى هذا إله وداوي إيه قدر كيسكو هاي حرناده هاي الله بركة دعاء لهم كوسوك بهاي ليجي إيه دلال دلال إيه غير كي واحد ربتي دبص عضو الله يردك يا سوق لي آمين ده آمين ده عفي عافي مات I love you all السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.